markii wadanka ay soo galay yaray ku jirnay guri baan wada gali jirnay xasan cali dheele malaha farta baan lahay aniga ayna yarka haystay intooda badan caruur may lahayn markaa dhulkan aad arkaysaan ee nimcad ee san u daawanaysaan dadka waa la gaajoonayay dhibaato badan baa jirtay wax la cunay calafteena muu jirin markaa anigu nul baan lahaa inan yar baan haystay inantayda yarayd baa habeenkii gaajo saxan weyday kola xasan wuu xasuustaa cabdibashiid baa joogay sagaltiisu afartimeeyaan lahay qolada iyo waxaas may jirin wax bannaanka seexda gurigeedna foox buu ahaayo wax guriga u weydada markaa xasan baa subaxii salaadii hore soo kaco inantayda yar waxay ku odhan jireen maaweelo shimbirtii boqol magac bay u bixiyeen oo ooyinteedaay nabcaayeen xasan baa markaa wuxuu yidhi inantii yaradaba xalayba gaajay la seexan weyday ooyinteedii bay ka gabi waayey mujaahidiintu waxay ka wanaagsanayd ragga imika jira oo dhan xaqiiq weyaa midkaasi beenna maaha anagoo hablo yaryara oo halkinkoo gabagabaa ku biirnay waxay noo ogolyihin inaan mujaahidiin ahayn oo bugaagtoodiiba nagu qoreen anagoo hablo yaryaroo halkinka gabagabadii ka gaadnay waxay haddana nu hormariyeen inaan nahay kuwii waddanka iyo dadkii markaa jiray ugu qaalsanaa waxay noo nabadgeliyeen nafteedii aanu dibjirta la ahayne iyagoo aan nala haysan aan kula dirjiraynay wallaahi cid aan ku sifeeyo ka qaalisan garan maayo hadalkayga waan soo gaabinay waan ku qiiroonay adda halkaas sii dhaafo aad iyo aad baan idin salaamayaa anigoo magacayga magaca wasaaraddaydaba ku hadlayo siirkaygii berbere ku maqan yahay boqol maasha allah soo dhowaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121